kusoo dhawaada warka duurnimada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe saar kombaleka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada sadii aan ku baxsaday ayna soo socda fadlan la joog xisbiga wadajir oo cadeeyay mowqifka oo kaga aadan heshiiskii dhusmareeb sidoo kale Thabit Cabdi ayaa cadeeyay asagana mowqifkiisa kaga aadan heshiisyadii halkaas lagu gaaray si kastaba ha ahaatee waxa soo baxaya ama isoo taray caqabadaha laga muujinayo heshiiskii dhusmareeb isla markaasina wararka qaar ayaa waxay sheegayaan awoodda qaarkood in gacanta loo geliyo guddiga madaxa bannaan ee qaranka doorashooyinka xalimiyeeray ee madaxweyne Farmaajo gacanta ku haya sidoo kale madaxweyne Farmaajo naftigiisa ayaa lagu eedeeyay in doorashada qaarkood uu ku shuban doono xisbiga wadajir oo hogaamiya siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey gudaha dhusmareeb iyo heshiis lagu gaaray qoraalka xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska uu qabyo yahay isla markaasina ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed iyo saamilayda siyaasadda dalka balse xisbiga wadajir ayaa xusay in heshiiskaasi uu arko mid gogol xaar u ah doorashada dalka sidoo kale xisbiga ayaa tilmaamay in heshiiska uu dhigayo doorasho aan toos ahayn taas oo uu sheegay in lala soo daahay isla markaasina dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ay ku fashilantay qabashada doorashada qof iyo cod isla markaasina aan la ogeyn iminka tan inay ku qabsoomi doonto xilligeedii warka ka soo baxay xisbiga wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in si loo fuliyo heshiiskaasi loo baahan yahay in wadahadal lala furo Jubbaland iyo Puntland saamilayda siyaasadda si loogu qanciyo waxyaabihii lagu soo heshiiyey isla markaasina doorasho raalli layska wada yahay la qabto waxaa kale uu xisbigu ka digay muddo kororsi iyo inay dib ugu dhacdo doorashada xilligii loogu talagalay hase ahaatee haddii ay dib u dhacdo halkaasi qalalaasaha uu sii badan doona ugu dambeyntii xisbiga wadajir ayaa u mahad celiyay shacabka iyo madaxda galmudug oo marti geliyay wajiga saddexaad ee shirka wada tashiga dhusmareeb saddex isla markaasina halkaasi lagu bogaadiyay shacabka iyo madaxda dhusmareeb dhinaca kale Thabit Cabdi Maxamed oo fariin ku aadan shirkii dhusmareeb u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Bnaadir Thabit Cabdi Maxamed oo war qoraal ahi soo saaray ayaa ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug Thabit Cabdi oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ayaa sheegay inuu marka hore soo dhaweynayo qodobadii ka soo baxay shirka dhusmareeb saddex ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynayaasha maamul goboleedyada koonfur galbeed hirshabeelle galmudug oo marti loo ahay iyo duqa magaalada muqdisho sidoo kale wuxuu fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya isaga oo ka dalbaday in heshiiskaasi ay si wadajir ah u turxaan bixiyaan ugu dambeyntii wuxuu soo jeediyey afar qodob oo dhammaystir u baahan si loo dhaqangeliyo heshiiskii lagu gaaray magaalada dhusmareeb qoraalkii siyaasiga ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada shirkii dhusmareeb saddex waxay u muuqdaan inay meesha ka saareen hubanti la-aantii doorashada wacyiga in wax lagu qaatay iyo ugu dambeyntii in tanaasul la muujiyey waana bogaadinayaa ayuu yidhi sidoo kale waa tallaabo dhiirigelin mudan in meel dhexe la isugu yimaado shacabka soomaaliyeed tiro ka badan kuwii hore fursad u helaan ka qayb qaadashada doorashooyinka 2020-2021 iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyo badan ayuu yidhi ugu dambeyntii waxaan ku baaqaynaa arrimaha soo socda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro si heshiiskaasi loo hirgeliyo ayuu yidhi kow tirada aqalka sare ee 2020-2021 in lagu caddeeyo nuqulka heshiiska inuu noqon doono 67 senator inta aan la horgeynin golaha shacabka maadaama matalaada 13 senator ay Bnaadir si sharci ahay u yeelatay laba in Puntland iyo Jubbaland labaduba fursad loo siiyo wixii talo ahi oo ay ku biirin lahaayeen heshiiska doorasho ee dhusmareeb saddex qodobka saddexaad maamulka doorashada 2020-2021 haddii ay maamulayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa arrin wanaagsan balse u baahan talo loo dhan yahay si aan loo siyaasadeynin go'aanada iyo qorshahoodaba afar in heshiiska doorashada ay labada aqal ee baarlamaanka soomaaliyeed wadajir u turxaan bixiyaan gaar ahaan meelaha u baahan kabida una ansixiyaan ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo heshiiska halkaasi ka dhacay isla markaasina guuxa siyaasadda ayaa aad u sarreeya xog xasaasiya madaxweyne Farmaajo oo been culus u sheegay golaha shacabka isla markaasina qayaane 13 golaha aqalka sare ee gobolka Bnaadir hase ahaatee Xamar C-Shakur iyo ayaa asiga uu ka fiirsanay kusoo saxiixay shirkii dhusmareeb
si kastaba ha ahaatee 13-kii loo ballan qaaday magaalada muqdisho ama gobolka banaadir jeebka waxaa ku haysta madaxweyne farmaajo ilaa iminka lama sheegin waxaa la yidhi oo keliya aqalka sare waxaa soo magacaabayo maamul goboleeda dalka ayaa la yidhi 13-kii ayaa ku maqan si kastaba ahaatee golaha shacabka ayuu sidoo kale been ugu sheegay waxaana lagu baaqay golaha shacabka federaalka soomaaliya sidii ay u rideen ra-iisul wasaare khayre in ay madaxweyne farmaajo u ridaan wuxuu madaxweyne farmaajo golaha shacabka hortiisa ka sheegay inuu isla golaha ku soo celin doono wixii duusa mareeb looga wada hadlo ee uusan soo qaadaynin go'aan uusan soo saxiixi doonin hase yeeshee heshiiska dhuusa mareeb waxaa saaran saxiixa madaxweyne farmaajo uu qalinka ku duugay golaha shacbigane kama daba hadli karaan waxa uu madaxweyne farmaajo saxiixay halkaasi waxaa been cad oo uu golaha u sheegay si ugu talagal ah ayuu uga baxay heshiiskii ballantii uu ka soo qaaday golaha shacabka maxaa la gudboon golaha shacabka in ay ka yeelaan madaxweyne farmaajo wuxuu golaha shacabka ka hor sheegay isagoo xur ah inuu fulinayo heshiiskii baydhabo ee qof iyo cod ahay hase yeeshee hadda isaga oo og ayuu ka leexday oo ma jirto doorasho qof iyo cod ahay wuxuuba weliba khatar geliyey inay golaha ay cod ka dhex doontaan 300 qof oo adinka ayaaba welwelka idin saaran yahay maxay goluhu ka yeeli doonaan waa su-aal meesha taalla si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo inuu go'aan kula soo laabtay golaha shacabka iska dhaafe xildhibaanada taageersan ayaa waxa uu geli qalqal maadaama xildhibaan kasta looga baahan yahay 301 qof inay codka ka soo helo wuxuu jebiyey wadajirka dalka oo waxaa lasoo saxiixay heshiisyo ay ka maqan yihiin puntland iyo jubbaland kuwaasi oo aan dhaqangelintooda looga maarmin loona dhaqmay sidii inaysanba jirin waana kala fogeyn dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi haddaba yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya madaxweyne farmaajo dhinaca kale waxa uu madaxweyne farmaajo ballantii uga baxay gobolka banaadir oo aqalka sare waxa uu qalinka ku duugay inay soo dooranayaan dowlad goboleedyada aaway 13-kii lala boodboodayey ee banaadir la siinayay yaa soo dooranayo mise isagaa gacantiisa ku soo xulanayo dhinaca kale xildhibaanada soomaalilan sidee loogu dooranayaa baarlamaan aan si isku mid ahi loo soo dooran isku awoodsa ula noqonayaan xildhibaanada qaab kale lagu soo doortay taasi ayaa su-aalka taagan waxaa sidoo kale fashil ahay guddoomiye cumar finish oo xataa oran waayey war aniga maxaa dadkayga ula noqdaa aaway 13-kii aad u sheegtay maadaama saxiixooda uu ka mid yahay saxiixyada boobka lagu xalaashiisan rabo madaxweyne islamarkaasina cumar finish ayaa halkaasi asigana ku bariiqday si kastaba ha ahaatee cumar finish waa uu ka hadli waayey oo waa oran waayey aaway 13-ka gobolka banaadir yaa soo dooranayo maadaama uu cumar finish gobolka banaadir u saxiixay guud ahaan halkaani waxaa ka muuqda inuu kalsoonidii golaha shacbiga uu lumiyey madaxweyne farmaajo maadaama uu been u sheegay golaha taas oo ah xaaraan cad oo uu ku tala galay madaxweyne farmaajo waxaa horay uu u lumiyey kalsoonidii shacbiga soomaaliya tii aqalka sare oo iminka liicliiciisa iyo tan hadda golaha shacabka sidaa darteed iyada oo la eegayo qodobada badan oo dastuurka ah madaxweyne farmaajo uu ku tuntay waa in guddoomiyaha golaha shacbiga uu iskugu yeero golaha shacbiga shir aan caadi ahayn taladana ka wareejiyaan ka xayuubiyaan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo haddii taas uu guddoomiyaha ka wareego waa in xildhibaanada ay qaataan go'aankooda dalbadbaadinta islamarkaasina muushin deg deg ah ay ka keenaan madaxweyne farmaajo si dalka uu u galo doorasho deg deg ahi oo madaxweyne la-aan ahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba la ogeyn inuu halkaasi kala dili doono xildhibaanada hase ahaatee xildhibaanada ayaa waxaa loogu baaqay inay marsiiyaan waddadii ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhinaca kale 4 oo ku jiray shirka dhuuso mareeb 3 oo dood iyo jahwareer abuuri kara islamarkaasina arrintaasi aad u cakiraysa xaaladda dalka waxaa habeen hore lasoo gebagebeeyey shirka madaxda dowladda iyo dowladda maamul goboleedyada qaarkood uga socday caasimadda galmudug ee dhuuso mareeb waxaana laga soo saaray ilaa 17 qodob qodobada shirka ka soo baxay ayaa qaarkood waxaa durba ka hadal hayn xoog leh iyo su-aalo u baahan jawaab halka qaar ka mid ahina lagu sheegay inuu xadgudub ku yahay aqalka sare iyo dastuurka dalka qodobada muranka sababi kara amaba keeni kara dooda iyo aragti kala duwan waxaa ka mid ahay 1-9 ee shirka ayaa sheegaya in doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamul goboleedyada qodobkani ayaa jebinaya shuruucda dalka
sababtoo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waajibkooda waa qabashada doorasho qof iyo cod ahi ama doorasho dadweyne ee ma ahayn awooddooda qabashada doorasho dadban ama nuuc kale ee doorasho. Laba qodobka 11-aad ee shirka dhuuse mareeb ayaa sheegaya in doorashada xildhibaanada aqalka sare dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyada sida sanadkii 2016, haddaba waxaa isweydiin leh yaa dooranaya kuraasta 13 xubnood ahi ee gobolka Bnaadir, mise mar kale ayuu gobolkani weyn doonaa xuquuqdii siyaasadeed ee aqalka sare? Sidaan qodobkayna hore ku sheegnaa, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa dhulka la galay 13, ninka lagu magacaabo Cumar Finishna waa uu iska saxiixay asigoo matalaya gobolka Bnaadir. 13-aad ee shirka ayaa sheegaya in natiijada shirka dhuuse mareeb la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna meesha ka saareen madaxdii shirka awoodda aqalka sare iyagoo ku soo koobay oo keliya golaha shacabka baarlamaanka. 4-aad ee shirka dhuuse mareeb ee sheegaya in codbixiyayaasha 3-5 kursi ee isku deegaanka ahi la isku dhafo lana gaarsiiyo 1,500 oo qof, waxayna dhammaantood u codeynayaan kuraasta degmadaas taal. Arrintan ayaa sababi karta jahwareer iyo walaac ka yimaada musharaxiinta xildhibaanada ee deegaanka, maadaama uu cod ka raadsanayo dad ka badan 3 laabka erayada beeshiisa.